yaal ku soo dhawaada canaansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexaddii maanta warqadii ka dhalatay ee wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed ee gabdhaha soomaaliyeed loogu gafay ayaa waxaa kasoo baxay khilaaf aada u xoogan islamarkaasina afka ayay furteen gabad kasta ama siyaasi kasta oo arrintaasi u arkay si qaladad si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa waxay ay leeyihiin hubqaadka gabdhaha lagu tilmaamay ayaa ah meel ku dhac islamarkaasina taasi ayaa iminka waxaa la leeyahay fadeexaddii aad u weyneed ayaa soo wajahday wasaaradda wasaaradda warfaafinta oo ayadana kasoo jawaabtay ayaa sheegaysa in arrintaasi lagu degdegay islamarkaasina arrinta caro xooggan dhalisay ay dib ulu laabanayaan wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa cudurdaar ka bixisay qoraal muran badan dhaliyey oo maanta kasoo baxay kaasoo ahaa ogeysiis lagu doonayo gabdho cusub oo shaqaale ka noqonaya tv-ga qaranka ummadda soomaaliyeed warqadda ayaa lagu qoray shuruudo lagu doonayo inay soo buuxiyaan gabdhaha soo dalbanaya shaqaalaha kuwaasi oo dad badan u arkeen takoor iyo aflagaado lagu sameeyey gabdhaha islamarkaasina aan weligeed hore loo arkin shuruudaha lagu xiray shaqada ayaa waxaa ka mid ahaa inaysan ka weyneyn 25 jir in ay dherer ahaan miisaan ahaan iyo muuqaal ahaanba leedahay qaab telefishin in ay leedahay cod warbaahineed iyo inuu hubqaad wanaagsan leedahay halkaasi ayuu arrinta ka qurmay islamarkaasina dadkii ayaa siyaabo kala duwan u sameeyey islamarkaasina waxaa la leeyahay wasiir maareeya waxa uu doonayaa gabdhaha jirka qurxoon islamarkaasina jir ahaan wanaagsan taasi oo loo malaynaya inay tahay sheeko ganacsi ah si kastaba ha ahaatee warar ayaa sheegaya in wasiirka ilaa fila soomaaliya caawa aan laga jiifan islamarkaasina fadeexadda ay ku dhaceen waa tv-gii qaranka ahaa ee warbaahinta sida qoraalka loo dhigay iyadoo arrintani ay dood kurur ka dhalisay baraha bulshada iyo meel kasta siyaasiyiin caan ah rugcadayaashii warbaahinta ayaa afka soo furtay rag qaarkoodu siyaasiyiina ayaa sheegay 30 sano ugu dambeeyey ayay warbaahin caalami ah iyo midda soomaaliya ku jireen dalab noocan oo kalena adduunyada weli laguma arkin ayaa ka dhacday haddaba shuruudda ayaa waxay ahayd in ay gabadhu haysato shahaado jaamacadeed labo in ay da'deedu u dhexayso 20 jir ayaa layidhi laakiin 20 iyo 5 jir ugu badnaan laakiin markii dambe warqadda lasoo bedelay ayay waxay ka dhigeen 20 ilaa 30 jir in ay hibo ama khibrad warbaahineed u leedahay in ay si fiican u taqaano luqadda soomaaliga akhris iyo qorisba iyadoo la tixgelinaya shuruudda kor waxaa mudnaanta la siinayaa ayaa layidhi gabdhaha hore uga soo shaqeeyey hay-adda warbaahinta taasi ayay ahayd qodobadii ugu dambeeyey ay markii dambe bedeleen si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa aad loo hadalhayaa islamarkaasina wasiirka warfaafinta lagu eedeeyey inuu doonayo inuu gabdhaha ka ganacsado si kastaba ha ahaatee xilli dambe ayuu warqadani soo bedelay tii hore ayaa waxay ahayd gabadh 25 sano ugu weyn tahay islamarkaasina xirfad warbaahineed leh muuqaal caadi ah leh si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa iminka waxaa lagu arkayay tv-ga oo la aflagaadeynaya ama fadeexad culus laga gudbanaya islamarkaasina lagu maadeysanaya tv-gii qaranka oo noqday wakaalad lagu gado gabdhaha federaalka gabdhaha ummadda soomaaliyeed islamarkaasina baafinaya inuu u baahan yahay gabadha hubqaad leh ee dherer leh islamarkaasina joog leh taasi ayaa meel ku dhac noqotay gabdhaha soomaaliyeed islamarkaasina aad loogu xumaado wasiirkii hore ee wasiircaynta ayaa asigana afka soo furtay islamarkaasina hadallo kulul usoo jeediyey dhinaca kale wasiircaynta ayaa raaligelin rasmi ah ka dalbaday dowladda federaalka soomaaliya warqadii loogu gafay gabdhaha soomaaliyeed sharafta leh islamarkaasina gabadh kasta oo xirfad leh aasan loo baahan yahay inay si toosa u shaqal gasho laakiinse aan laga doonaynin gabadha inay buuran tahay inay buurnayn inay caata tahay inay caata ahayn inay caadi tahay inay caadi ahayn taasi ayaa la doonayaa inuu qofka lagu ixtiraamo laakiin haddii la yidhaahdo gabadh dhuudhuuban ama dhirir leh ama khatar ah haddii la leeyahay arrintaasi waxay noqonaysaa meel ka dhac laakiin qofka shaqsiga xataa cuuryaan hadday tahay waa ay ka shaqayn kartaa oo xirfad ayay wadataa oo keliya wasiirkii hore ee qorshaynta ee soomaaliya cabdiraxmaan caynta ayaa wasaaradda warfaafinta soomaaliya ka dalbaday inay raaligelin buuxda siiso gabdhaha soomaaliyeed kadib warqadii gafka ku eeday soo baxday islamarkaasina uu sheegay in arrintani 30 sano uusan weligiisba arkin xataa meelaha adduunka ugu takoorista badan gabdhaha aysan arrintani ka dhicin warqaddan oo lagu xayeysiinaya shaqooyinka ay u bannaantahay telefishinka qaranka oo loo doonayo in gabdho ay lagu qoray shuruudo ay dad badan u arkeen takoor iyo aflagaado loo geystay gabdhaha sharafta leh ee ummadda soomaaliyeed
shuruudahan lagu xiray shaqada ayaa waxaa ka mid ahaa inaysan ka weynayn 25 jir, ay dhirir ahaan, miisaan ahaan, iyo muuqaal ahaan leedahay qaab telefishin, in ay leedahay cod warbaahineed iyo hubqaad wanaagsan sida qoraalka lagu dhigay. Si kastaba ha ahaatee, miisaan ayaa waxaa loola jeedaa xataa gabadha inaysan buurnayn. Taas ayaa takoor ah adduunka qof shahaado haysto in la yidhaahdo waa buuran tahay, ma shaqayn kartid, oo meeshani orod miyaa la ciyaaraya, waa maya? Taasi ayaa waxa uu yidhi waa gaf asigana aad u weyn, iyo hubqaadkaas oo inta badan Soomaalida caadi ahaan qof jir ahaan dhisan ay ugu talagaleen. Wasiir Caynta ayaa qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga, ayaa yidhi wasaaradda warfaafinta ayaa soo dejisay 2 fursad oo shaqo oo gaar loogu aqoonsana loogu qoondeeyay gabdhaha wariyaasha ah, balse shuruudaha lagu xiray ayaa fajac igu abuuray. Ayuu yidhi in ka badan 12 sano ayaan wariye iyo tafaftire kasoo ahaa yiri warbaahinta caalamka, kuwa ugu waaweyn weligeyna ma arag. Ayuu yidhi takoor aflagaado iyo akhlaaq darro ka weyn tan oo kale. Ayuu yidhi kasakow inuu fuquuqan kasoo horjeedo mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuuriga ah wuxuu kaloo gaf weyn ku yahay, ayuu yidhi, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiir Caynta ayaa ugu dambeyntii yidhi wasaaradda warfaafinta waxaa la gudboon inay la noqoto ii dhexdeeda, maxaa yeelay waxaa kasoo uray, ayuu yidhi, ujeedooyin kale, sidoo kale waa inay raaligelin siisaa gabdhaha tooskana usoo fadhiistaan telefishinka, laakiin aysan habboonin in waraaqad la bedelo isla markaasina arrinta lagu soo afjaro. Haddaba waraaqadii hore ayaa waxa ay ka bedeleen oo keliya waraaqadii hore halka ay ahayd in da'deedu aysan ka weynin 25 jir ayaa iminka waxay ka dhigeen 30 jir, taasina lama doonayo oo keliya taasi raaligelin noqon mayso, laakiin waa inay telefishinka soo fadhiistaan ama ugu yaraan raggii waraaqadan soo qoray xilka laga qaada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina warbaahinta. Sidoo kale waxaan arkayay iminka wararkii ugu dambeeyey, Yuusuf Garaad Cumar oo asigana ah khabiir warbaahinta ah ayaa sidoo kale garbaashay wasiirka warfaafinta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka oo warbixintii xaaladii ugu dambeysay cudurka caabuqa ee Soomaaliya ka warbixisay, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abikar Nuur oo caawa warbixin xasaasiya ka dhiibatay ama ka sheegtay xaaladii ugu dambeysay cudurka caabuqa ee dalka, ayaa sheegtay in qaar ka mid ah bukaanada xaaladooda soo wanaagsanaanayso laguna karantiilay xaafadahooda isla markaasina xaaladda ay degan tahay. Wasiir Fuusiye Abikar Nuur waxay sidoo kale sheegtay in 2 ka mid ah bukaanada ee caabuqa 19 lagu baxnaaninayo isbitaalka Martini oo xaaladooda daran tahay ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ahi, ayay tiri. Marwo Fuusiye Abikar Nuur ma sheegin dad cusub oo maanta laga helay cudurkani, balse waxay ku celisay in xanuunka si ayar ah ugu faafayo bulshada dhexdeeda, lagana helay dad dhawaanahan aan safrin, xiriirna aan la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin, ayay tiri, in guryaha la joogo isla iyo kala fogaanta la sameeyo 2 mitir, la isu jirsado in la joogsado, ayay tiri, in la joogteeyo farxalka iyo in la joogteeyo tiris ama la ilaaliyo salaanta gacan qaadka isla markaasina mamnuucay tahay oo qof maanta meel kale kaaga maqnay aadan salaamin. Wasiirka caafimaadka oo sidoo kale ka talisay in si gaar ah xil la isaga saaro xanaanaynta dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada daaha, ayaa bulshada ugu baaqayaa in qof kasta oo isku arko astaamaha lagu garto caabuqa 19 uu la xiriiro lambarka gaaban ee ah 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo, ayay tiri. Dowladda Soomaaliya waxay muhiimadda koowaad siinaysaa xoojinta iyo taabagelinta tallaabooyinka laga hortago cudurka caabuqa 19, waxayna bulshada ku boorisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan ay ka shaqeeyaan bidqabka bulshada ummadda Soomaaliyeed, ayay tiri wasiirka caafimaadka Soomaaliya, isla markaasina fariintaasi soo dirtay caawa wararkii ugu dambeeyey ku sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, fariimaha waa isdaba joogaan oo maalin kasta ama saacad kasta waxaa isa soo taraya fariimaha kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Xalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo si qiiro leh uga hadlay arrintani, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo u naxay isla markaasina ay noqotay inuu muuqaal soo fadhiisto, asigoo wejigiisa laga dareemaya inuu aad u murugsan yahay cudurka ku faafaya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoog saarto ay siyaasad iyo rag iska dhicis meel iska dhigto, isla markaasina ciidamadeeda aysan meelaha geysay ay ugu talagashay in dadka ku xakamayso, isla markaasina dadka ay waxyeelo
gaarsiinin maadaama reer muqdisho ay in ka badan 3 milyan ay dhan tahay islamarkaasina la doonayo in dadka habeenkii meelaha isugu imaanaya si tartiiba ay si nabdoon guryahooda ugu xaroodaan meelaha ganacsiga oo keliya farmashiyaasha iyo meelaha raashiinka keliya ee furnaato si kasabaha ahaatee baaqida mucaaradka ayaa ayagana isa soo taraya islamarkaasina la leeyahay reer muqdisho ama soomaaliya meel kasta aad joogtaan waa inaad taxadirtaan islamarkaasina si cudurkani dilaaga ahaad iskaga difaacdaan